Tu veux chanter ça? Vas-y, gagne, toi. Maanta waxaan rabaa inaan raaco asxaabtayda ii imaadeen sida caadiga ahayd ee waxaan soconaa magaalada aan soconaa een bir laqay imaaday ee duceysan RG sidoo kale shaata een meel maqaaxidan jooga saa u jeedaan waxaan rabnaa inaan magaalada aadno een waxaan rabnaa sidoo kale salaada duhur inaan ku soo tukano een masaajidka een Qadaafi masaajidka ugu taariikh badan ugu maartay ugu weyn East Africa aan rabnaa inaan soo ogaano taariikhda uu leeyahay iyo goortii la dhisay iyo dadkii dhisay waxaan soo dhanaa inaan la soo socodsiinaa hadduu Ilaahay yiraahdo marka een halkaad nagala socotaan waa Ismadaanta Show iyo Shata Production. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe taabo, share barnaamijyada noo share garay si aad ula socoto barnaamij walba anaga aan soo saarayno. Aad u mahadsantiin. Isoo raaca. Waxaan imaanaysaa ujeedaan meesha aan soo soconay ee hore idinku sheegay masaajidkii weynaan imaanay ee barakeysnaa masaajidkii maaratay ee East Africa ugu weynaa. Oo dhisay maxamed al qadaafi taariikhdiisa masaajidka meeshu la egyahay waxaas oo dhan waa in tusaynaa hadda gaari ka degnay masaajid gudihiisa hadda ku jirnaa haye aad iyo aad saaxiibada meel kasta aad joogtaan waxaan idin leenahay maalin wanaagsan masjidkii weynaa ee qadaafi ayaan ku dhex sugannahay oo haatan saa u jeedaan waxaan joognaa albaabka laga soo galo masaajidkan taaganahay maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybaha uu ka kooban yahay dhismooyinka kala duwan ee masaajidkan uu leeyahay taariikhaha kala duwan iyo waxyaabihii ugu qosolka badnaa ee madaxda dalkan Uganda ka qabsaday masaajidkan Qudus waa masaajidkan Qadaafi ee dalkan Uganda saaxiibada ku xulan janaalkan Ismadaanta Show Big Bro hoggaamiyaha ka yahay waxaan leenahay saaxiibyaal nala socda meel kasta oo masaajidkan uu ka kooban yahay idiin soo gudbin doonaa arjahay ku soo waa tahay asxaabta sidii hore idinkugu sheegeen Big Bro iyo duceysana waxaan joognaa masjidka Qadaafi waa masaajidka East Africa ugu weyn Soomaaliya Uganda Uganda asigoo ku yaala macnaha laakiin Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia marka la fiirsiyo Rwanda wadamada East Africa masaajidka ugu weyn waa masjidka Qadaafi asigaan dhex joognaa insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa muuqaalkiina hadalkan ma ku sii dheeraanayo waxaan ku soo dhoweynayaa my brother Birlaqay warma la wadaa warma gali noqonaya maya maya warma la wadaa waxa soo gudbinayna waxa soo gudbinayna waxa shaqteen laakiin hadda aragnaa inaan muqaalka gudaha u galay masaajidka soo arno aan soo toosno dadka masaajidka jirto waa masjidka ugu weyn East Africa badan aan maqleen magaciisa laakiin arkeen insha Allah marka ay soo bandhigay inaga la socda insha Allah insha Allah taala masjidka Qadaafi gudaha u galayna hadda daawadayaal weli waa nala socotaan waxaa kori doonaa marka qaybta kore ee masaajidka masaajidka qayb weyn uu leeyahay ma fahmay masaajidka waxaa waa masaajid aad u weyn waa daawadayaal ii baakini iyo waxyaabo badan ku dhex yaalaan sax laakiin kora kori doonaa kabaas ka siinaa somax kora korina nala socda ujeedaan qaran soo kornay meesha ugu kore ee waa taa minaaradii weynaydna waa taa dheereed ee qaybtii kore ee masaajidka waaye dadka inaa korna isku deeyeen ha masaajidka run ahaantii wadankan waa wadan oo maartay oo ajiba ee maartay islaamka ay degan yihiin laakiin gaalada ay degan yihiin laakiin minaarada laakiin minaarada aad u dheere ha bismillaah inaa kor aan koraa isku deeyay
جامعه اسلامي يقول لي اسلام يونيفرسيتي جامعه كتعلم اه جامعه كتعلم الباب كره ما كلي سو غلا جس كان كان سو قبل ان ارتا لغيا با مسايد كو خولي هولل ولي هول ولي هي انت رسول بتاع مي وعلو قبطا waxyaabaha oo ku aadan diinta islaamka iyo waxyaabaha ku aadan arday dugsiga markay kan jibinayaan iyo waxyaabaha sal lagu qabtaa arimaha ardaydu waxyaabaha ku saabsan lagu qabtaa waa sax duceysane waxaan kala to mashajidkan imaado dadka dal oo dalxiisayaasha dadka dalxiisayaasha cadaan noqdaan gaalaha noqdaan ama noqdaan islaamka xariiqdu waa markaas ee maxay yiri cadaan ku markay imaado halka imaadaan mashajidkan weynkiisa markay akaan haa waxa ka qataan bigashar ka qataan way soo boqdaan way arkaan hadda marka banaanka joogta waa arkaan cadaan cadaan arkay haa waa dab aan way mushaad ka yartay in aragto sax waxa laga yabaa in mushaadka marka aragto in ay ku wana qaadato islaamta laga yabaa mushaadkana wuxuu kaga dhiganta inay soo booqdaan cadaanka waa meel taariikhiya dalkaana macnaa dal walba wuxuu leeyahay mugtaay meel oo taariikhiya waxyaabo taariikhi u leeyahay mugtaay sax mushaadkan wuxuu kamid yahay meelaha taariikhiga oo waawinki oo dalkan uu leeyahay isna waxaan kala goon ka ilaalinay daawadayaasha mushaadkan waxa la dhisay 2006 la dhisay 2006 la dhisay hadda la dhisay loo marayay waa meelaha qurux badan waxa loo qaamay mim sidii haddana haa wuu cusub yahay haa waa mushaad aad u weyn runtii qiyaastii wuxuu qaadaa dad aan qiyaastii hadii la qiyaaso aan inaba caadi ina uu qaadaa haa gudahiisa ma gelin anaga sax laakiin waxa rajayn inaan ku soo daalay intaan ku soo daalay baa intaan ku soo daalay buu korasi ku reenahay kambaala dhan ma arkino hosteena imaahay oo yabi yaa saaranta ma la socda ma la socda saarta la socda ku reenahay meesha uu koray walle wal wareer doonaa meesha dadba meesha ka dhici doona meesha uu koran karayna saaxib yaa ya hawada ha ha ya gari wili basa dhow aba ya aba hoos jiilay bas haa ana waxa daalay bir laga daalay saxa wax ka daalay walla bismillah waxa ma dhimin markaa waan wareer wala karow jira la ilaaha illallah lab labay qabta wadaa wala ta ka cabsanaa wallahi wallahi billah bismillah wallahi billah nakii meesha bisa bisinka laakiin ka bala dow u jeeday ma yaa hostay mate wallahi illa sir sadal wallahi ay meel barnaamij wala meel lagu nasbalaada ibiyo laakiin meesha dukaanka ka furtaan walaa ma dirgila wala dukaanka ka furtaan waa soo daal wala seri ana abge ku soo lumay wana abge wax soo lumay say ay maato wana soo wala
والله بلا مرضى ما لي مغلاه لا اله وانت شفنا هذه بدل ابوني يا انا عبد الله دكان مش انا كفتان لا عبد الله وقال لا مش ودي بس ايمان والله بسم الله